waayadani dambe waxyaabaha sida aadka dunida meelo badan loogu arkayo waa in dadka ay u dhimanayaan kuleelka hawada sababtiisii laga yaabae dad badan in ay u maleeyaan in aanan kuleelka cimilada loo dhimanin balse kuleelka oo in badan lagu nagaadaa ama kuleelka oo kordhaa xanuuno badan ayuu qofka uu ka qaadi karaa sidaana dhimashada qofka kuleel ayaa sabab u noqon karaa sanad waliba waxaa dunida kulaelka sababtiisii u dhinta kumanaan qofood aqoon-yahanadu kuleelka waqti xaadirkani dunida ka jiro waxa ay ku tilmaamayaan marka loo barbardhigo bar kuleelka la filan doono mustaqbalka mid aanan waxbaba ahayn dunidu waxa ay sii noqonaysaa meel sii kululaanaysa kuleelkanina waxaa ugu wacan oo sabab u ah isla bani aadamka sida ay qubaradu ay sheegeen celceliska heerkulka adduunka ayaa kor haddii aanan hoos loo dhigin qiyaca kaarboonka derajada kuleelka waa ay sii koondhi kartaa celceliska heerka kuleelka adduunka sara ukiciisii haldhibic hal dikri waxaa laga yaabaa dad badan in nambarkani in uu la noqdo namber aanan aad u badnayn laakiin nambarkani ma aha nambarka dhabta ah waa celceliska oo keliya in uu ka badnaado heerkani ayaa laga yaabaa darajooyinkani kuleelka oo sii kordhaa waxa ay keenayaan dunida dhinac marka laga fiiriyo abaaruhu in aada ay u kordhaan dabka kaymahana in aad uu u bato dhinacna hoowab iyo daadad xad dhaaf ah oo ka baxsan sidii lagu yaqaanay ayaa dunida meelo kala duwan lagu arki karaa dhimashooyinka la xireera kuleelka in ay kordhaanna waxaa sabab u a heerkulka kuleelka oo joogto sii noqonaya sidoo kalena kordhaya waayadani dambe dalalka yurub iyo ameerica waxaa laga maqlayaa dhimashooyin la xireera kuleelka inkastoo dunida meelo badan lagu arki karo haddana dalalkani awoodda saxaafadda ee dunida maadaama gacantoodii ay ku jirto wixii iyaga dhankoodii ka dhaca in aynu maq waa arrin aanan sabras ahayn laakiin dhimashooyinka la xireera kuleelka dunida meel weliba ayaa lagu argi karaa isbeddelkani kuleelka cimilada adduunka wadamadii sida joogtada ah u kululaa in kuleelkoodii uu sii laba jibaarmo ayay sabab u noqonaysaa kuleelka cimilada adduunka qaab fudud haddii loo dhigo waa sida digsi dabka saaran oo kuleel uu ka baxayo haddii dabool dusha laga saaro digsigaasi waxa uu bilaabayaa kuleelkii uumibaxa ahaa ee bannaanku u saarayay in digsiga gudihiisii gaar ahaan daboolka dusha laga saaray darteedii inuu gudaha uu ku dhex faafo kuleelka atmosfeerka hawada sare iyo cadaadiska qaaca ee baniaadamka uusoo marka ay tagaan atmosfeerka dunida oo dhan dhinac walibo kuleelka ayaa ku faafaya tanina waxa ay keenaysaa kuleelkii jiray inuu sii laba jibaarmo sida waqti xaadirkani dunida ka jirta sida noormaalka waagii hore dhanka iyo baniaadamku ma jir jirin qaac tiro badan ee baniaadamka uu soo saaro qaac aada u tirayar oo aanan badnayn ayuu bani aadamkii hore uu isticmaali jiray laakiin maanta dunida oo wada tekhnolojyya meel weliba iyo wax walba oo gaas iyo qaac ku shaqeynaya waxa uu qof walba uu qiyaasi karaa inta uu la ekaan karo qaaca kuleelka ee bani aadamka hawada sare uu u diro inta ay la ekaan karto dadka badankoodii uumibaxa iyo qaaca waxa ay u, u, si u maleeyaan marka uu hawada sare u galo in qaaca si uu qaboobayo sida noormaalka qayb kamid ah ayaa qaboob noqota qaybta kalena iyaga oo kuleelkoodii xambaarsan atmosfeerka ayay ku xabismaan daafaha adduunka oo dhanna ayay ku wada faafaan kuleelkani baniaadamku sababteedii uu lahaa ee qaaca matoorada iyo kuleelkii qoraxda marka aywada sida miraayada oo kale fallaaraha qoraxda waxa ay kuleelkani qaaca ahaa ee beni aadamku hawada sare uu u diray dib ayay dhulka fallaaraha qoraxda ay ugu soo celiyaan waana kuleelka uu hadda beni aadamka uu ka cawanayo qofna ma jeclo in uu ag fadhiisto matoon kuleel badan oo qaac sii saaraya laakiin qofka kuleelka uu ka cararayo marka ay fallaaraha qoraxda dhulka ay u soo xawilaan si qasab ah ayuu qof walba kuleelka uu ku dareymayaa kuleelkani ilaa daafaha adduunka ku wanaagsanayo waxaa sidoo kale doon <imitation> weyn ka qayb qaataa dabeelaha jeedka iyo isbeddelka heerkuulka sare ee badaha kuleelkani uu baniaadamka hawada sare uu u diro qaaca marka uu dhulka dib ugu soo noqdo isaga oo kuleel ah maalmo ama xitaa toddobaadyo ayaa herka ugu sareeya uu gaarayaa iyada oo xitaa qoraxda aysan joogin dadku waxa ay dareymayaan kuleel badan sababtoo ah kuleelkii baniaadamku hawada uu u diray ayaa dib dhulka gu soo celiyey marka uu sidan kuleelka u kordhana saameyntiisii ayaa si weyn dhulka oo dhan looga dareemaa dadku waxa ay bilaabayaan xiliga si kasta oo ay biyaha isugu shubaan in kuleelka marnaba inuusan ka tegin marka ay xaaladdu sidani ay tahay kuleelka oo kordhaa waxaa la socda abaaro webiyadu waxa ay bilaabayaan in ay qalalaan harooyinka kanaalada meel walba oo biyo laga cabo si deg deg ah ayay u qalalayaan kuleelkani dartiisii tanina dagaal biyo ah in uu qowmiyadaha qaar soo kala dhex galo siday u kala qaybsan lahaayeen ayaa laga yaabaa tanina waa saadaasha mustaqbalka ee la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa in bani aadamku biyo uu isku dagaalo haddii heerkani biyola-aanta la gaarana xaywaanadu dhir ama coos ayy helayaan ma jirto kuleelka dartiisii dhulka waxa uu noqonayaa mid khaleel ah intaa oo keliyana kuma eka waxaa si xooli ah u dhalaalayo baqafyadii ciqafyada aduunka dhalaalka baqafyadanina biyahoodii waxa ay si toos ahay u soo galayaan badaha sidaana waxaa badda kusoo galayo biyo aad u badan biyaha badda oo bataana waxa ay la micno tahay magaalooyinka xeebaha u dhow jasiirado badan iyo magaalooyin badan oo maanta dhisan in biyaha ay ka hoos maqi doonaan waxaasaqa ukacayo sidaana biyaha badda oo batay darteedii waxa ay bilaabayaan in magaalooyinka ay soo galaan tanina waa broblem weyn ee bani aadamka uusan ka bixi karin sababtoo ah barafyada cirafyada adduunka dhexfaafsan ee aadka u badan haddii ay dhalaalaan baraf walba biyaha uu xambaarsan yahay ee sida bad oo kale ah haddii badda ay soo galaan dhibaatooyinka ka dhalan karo waa mid aanan sanaariyo ahaan aanan xitaa loo suuraysan karin marka ay cimiladu ay kulushahay jinkeenu waxaa uu bilaabaa in uu dhidido si kuleelka jinka uu dareymayo uu hoos ugu dhigo dhididku waa sida qaboojiyaha jinka maadaama jinka biyo dhidid ah banaankuu usoo saarayo jinkii oo kululaaday si biyaha qofka uu ugu qaboobo balse marka dhididkani aad uu u bato xanuuno deg deg a ama in qofka si fudud inuu kumiyiq daboolmo iyo brobleemyo kale ayaa suurtogal ah in qofka lagu arko sidainqofka sida uu sida qoraxdu ugu socdo in hal mar un in istaagga uu ka dhaco kuleelkanihadii sidan kusocdana kaymaha geedaha iskoodii inay u kululaadaan dabna ay u dhaliyaan dab yar inuu ku dhex faafo geedaha oo dhan ayay sabab u noqon kartaa sannadihii u dambeeyay dunida meelo badan si isdabajooga waxaa lagu arkayay dabka kaymaha inkastoo sababta dhabtaah ee ka dambeysa debka qaymaha iyo debka beeraha aanan la ogeyn haddana aqoon-yahnadu waxa ay sabab ka dhigayaan kuleelka cimlada adduunka in sabab uu u yahay waqti xaadirkani qaybo kamid ah dunida herkulka kuleelka oo aada sara ugu kacay darteedii fiilooyinka calaamadaha astaanta taraafikada ah ayaa lagu arkay inay dhalaaleen laamiyada daamuurka saaran ayaa isaguna lagu arkay inuu kang qaarada afrika kuleelkeedii joogtada ah maadaama warshado badan aysan wa ay ku yaalin e sidoo kale wadooyinku in badan oo ka mid ah aysan dhisnayn saamaynta kuleelkani in badan laguma arki jirin balse dalalka warshadaha ku hormaray ee meel welibo astaamo ka tarjumaya hormarkoodii ku dhajiyey kuleelka dartii waxa ay had ay arkiyaan in ay dhalaalayaan si taqtiib taktiib a waxyaabahani meel walba ay ku dhajiyeen nadu waxa ay qabaan kuleelkani hadda waa mid howqdhac ah oo keliya banka loo fiirayo kuleelka soo socda waxa ayna kula daqdaaqmayaan siyaasiyiinta in ay cusbooneysiyeen dibna ay u hagaajiyeen kaabooyinka magaalada si baobemyadani kuleelka looga nabad galo iyo in haddaba xooga la saaqo sidii loo joojin lahaa kuleelkani tiqada badan ee baniaadamka hawada saqa uu u diqayo taa oo la micno ahhl Malo energy alternativ energi aanan shidaal iyo wax guba la gubaa midna aanan ku shaqaynin enerjiga dabeysha enerjiga soolarka iyo qoraxda iyo kuwa lamidka ah waa in baniaadamku si joogtaha uu isticmaalaa iyo in la dhiso goobo dadka kuleelka aadka u badan ay kagaga nasan karaan marka ay magaalada ay usoo baxaan haddii aanan wax badan aanan la bedelin ama hadda aanan loo diyaargaroobin waxaay yi aqoonyahnaduayl magaalo oo dhan sistamkeedii ama fiilooyinkeedii ama kaabayaasha aasaasiga ah ayaa laga yaabaa in dhib uu ku imaado sidaana in koronto oo dhan magaalo in ay heli kari wayso iyo brobleemyo kale oo hadba kuleelka uu sababaya ayaa meel walba lagu arki karaa sidaasi darteeda shee walba waa in laga dhigaa ama marka la cusbooneysiinayo shay ilaa iyo xad u adkaysan karaa kuleelka hawada sare uga imaanayo kuleelkani cimilada adduunka dartii sidii karoonaha oo kale waxaa suurtogala in waqtiyada shaqada xitaa in la kala bedelo saacadaha shaqooyinku waxaa dhici karto in lagu bargaraamiyo hadba cimilada heerka kuleelkeedii gebi ahaanba xaruumaha qaar in loo bedelo xiliyada shaqada kuwo galabtii uun shaqeeya ama kuwo subaxdii ilaa iyo barqadii inta aanay qoraxda soo kululaanin dadka lagu qasbo in ay shaqeeyaan hadba jadwal cusub oo shaqo oo ku dhisan nidaamka kuleelka ayaa lagu arki karaa waxaase cajiiba kuleelka uu bani aadamka uu ka cawanayo ee intaa oo dhan jadwalkiisii u badbedeli doono asal ahaan waxaa sabab si u ah isla bani aadamka gacantiisii wixii ga uu si ku sameeyey bani aadamku wixii uu gacantiisii uu ku sameeyey daraaddeedii badda iyo dhulka waxaa ku imaaday burbur -bon fasahaad allana laga yaabay si ay dadka u soo noqdaan waxa uu dhadhansiinayaa qaar ka mida natiijada wixii dadku ay sameeyeen suuradda rume aayadda afartanii koobaad